Ok, bismillah arrahmaan arrahim. Haddaan soo koobo filayaa su'aalo ay ku wareegaysanayaan ilmaha teenage-ka, qof dhaha madaras aan u waayo, qof dhaha dugsiga laga soo cayirshay, iyo qof dhaha macallinka isfahmi waayeen, waana wax taagan oo hadda aan nagu cusbayn. UK ha ahaato, Yurub kale ha ahaato, Maraykanka ha ahaato, waa dhib taagan. Laakiin haddaan ku horreeyo waalidka, macallimiintu ay dambeeyaan, waalidka waxaan ku dhahaa ilmahaaga ma taqaan, ilmahaaga ma taqaan, waa marad ka dacwoonaysid macalinka isfahmi waayeen ama macalinka waxbari waayey. Ilmaha teenage-ka, teenage waxa loo yaqaan dadka qaarka online ku jira fahmi waayaan, ilmaha 13, 14, 15, meelaha da'aas jira, dabeecadooda markay soo karaan way isbedelaan. Ilmo yar yaraa oo madrasada aadi jiray, badankood madrasa ma tagaan. Inta markii aad teenage-kana dhib badan baa ka taagan, waalidka markay geynayaan ha ahaato, markay macalinka loo geeyo ha ahaato. Sidaa daraaddeed dhowr shay baan ku dardaarmayaa. Horta, waalidku waa inay macalimiinta u dhimriyaan, u ogaadaan hadday ilmo teenage hayaan ay dhib hayaan. Waxay jireen 3 sanada macalinka dhibta, 5 jir iyo 5 arday iyo 15 jir. Waa soo la joogay weeyaan. Waxay dhaheen 5 jir wax laga bari karo, runna 5 jir waa la cayaarsiiyaa, laakiin maalasaf waalidiin fara badan macalimiinta maanta u geeyaan 5 jir qur-aanka iba 5 jir inaad qur-aan bar macalinku kula xisaabtantid ama macalinku asaga ku ciqaabo ama lagula xisaabtamo ilmahaas ay dhib ku tahay, xaqiisa lagu tunto. Laakiin 5 jir waa inuu xanaano hooyo ku jiro ama meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo la geeyo, cayaarsiin iyo sheeko uu helo ee kusoo koraya. 5 ardayna waxay dhaheen macalinku wax ka heli mayo, 5 arday ag fadhiyo waxay dhibaata ka raacis laba otiin Soomaaliya, ilmaha guruub baa lasoo arki jiray, macalinka meel loogu xarayn jiray, waxna uu bari jiray, waxna ka heli jiray. 15 jir waxay dhaheen waa ku dilayaaba. Waa mid hadda marka yurub eber nagu haysta 15 jir. Anaga 15 jirka dhib badan uma aragno in wax la baro, laakiin sida wax loo barayaa kala duwan. Macalimiinta khadka ku jira ha ahaadaano, kuwa kale ha ahaadaano, waxaan ku dardaarnaa waxay tahay in ilmaha teenage-ka loo dhimriyo, lasoo dhaweeyo, loo cudurdaaro, hadduu xataa qur-aan ka bixinin madarasaha lagu hayo. Macalimiin badan ba arkaa ilma ceyriyeen, maxaa dahay qur-aan ku baran waaye. Macalin haddaa ceyri 3 gew aadaya ma shaydaanka u ceyrinay maya, madarasaha waa in lagu hayo. Anaga ilaa tobanay noo joogta aan waxba baranin, laakiin shaqa ma siinayo madarasaan macalimiin uga dhigay. Mid baabka fura, mid ardada tiriya, mid kabaha ka nadaamiya dhaha, mid ardada aamusiya. Danta laga leeyahay waxa soo inuu joogo, qur-aan ka dhegaysto, wax ka dukado, ducada wax ka maqlo, intaasaan wadan leen. Hadduusa diin baranayn ood banaanka u cayriso xagee bu aadaya. Waalid ka dacwoonaya wiilka waashaantajo qur-aanka progress ma sameeyo, macnaha horumar ma sameeyo. Hadda waa inaad ilmahaaga taqaanaa, ilmo badan oo progress sameynaya, wax baranaya, hore u soconaya jira, kuwa shaydaanka laga cililayana waa jiraan, oo meesha lagu hayo weysada ku dhowrta. Waxaan u qaybinaa ilmaha teenage-ka oo weysada ku dhowrta iyo kuwa qur-aanka barta. Marka dhan weysada ku dhowrta, shaydaanka ka cililayna, banaan istaagaan ka ilaalinayna, inuu firaaqo badan u helo, banaan istaagaan u diidayna, madarasaha lagu haya. Kanana qur-aan bu bartaana, hadda ilmo isku mid ma ahan, qaar waxay jiraan 20 jir oo qur-aanka ay hadda dhigta, kuwa 10 jir oo ka cararay baa jira. Marka dabeecadaha macalinku uga dhaqmayaan way ku xiran tahay macalimiinta. Waxaan u dardaarannaa in sida horeto ardayga ha tuujiyaan, iyadoo mar kasta ama Afrika ha la joogo ama Yurub ha la joogo ama Carab ha la joogo, ardayga wax lagu baraya ilmaha waa mamnuuc. Maxaa yeelay ardayga iyo qalafsanaantu ardaygu waa cabsanayaa, intuu yaryahay wuxuu ku baranayaa. Waalida waa macalin ahow, waalida ahow macalin ahow, haddaa ilmaha ku adadkaatid, ku qalafsanaatid, intuu yaryahay waa caadinaysaa. Maanta madaxa soo qaadan, laakiin wuxuu leeyahay maya adna wax ku taala yaa weylag, maxaa qaban doonta marka ardayga hala joojiyo. Weliba ilmaha markay waaweynaadaan waa kasii xag jira, lala soo dhawaado, lala saaxiibo, la weydiiyo mushkilaha haysta. Qaar baa iskuula dhib ka haysta, qaar baa guryaha dhib ka haysta, qaar baa laga injirayn xataa. Warkaan waalidiinta qaarkood waa kuu qaranayaan inuu jirami kuu keena, wuxuu leeyahay waa awliya alo dusiheer iskuulka heer sare u maraya, waa hal xarafna ma qabo, ku dhiban yahayba marka inaad isqalafsanaataan, isdhibtaan, isjijidaan, waalidkiibaa kuu qarnaya. Ardaygu inuu jiran yahay
annaguna ma keeno, waalidkuna ma keeno, kamana qaadi karno ilaahay kana subxaana wa tacaala, lagumana ceebayo, ceebna ma aha, cudurka allah baxsha caafimaad kana keena. Laakiin macalinku inuu la socdo ardayda xaaladiisa, hadda kor baan ka sheegay cunug dhimanaya oo lagu yiri waalidkooda xaafadda geeya ku haya, baa waxaa lagu yiri loo keenay macalin garac wa shaydaani, cunuggeeda asbaqdi waa dhimatay, ilaa bura madax kaga tala wuu dhiman rabay. Haduu macalinku xaalkii baaro, wallahi saf iga sheegay, macalinkaas iga sheegay, afkiisa iga sheegay. Haduu xaalkii baaro dib u raacay, cunuga isaaba loo saaray, wax la dhiman yaa cunuga guriga lagu hayo. Marka waalidiin gairu mas-uuliyiin ha jiraan oo ilmaha ha yiraahdeen ha weynaadeen, mararka qaar isaan u samaynaynin oo macalinkii ardaya mararka qaar isku diraya oo ardayda runta ka sheegaynin, kuwa fiican way duxa. Maalinta nin baa naga watay ilmo teenage oo noo keenay bilo ka hor, oo aan xataa ilmaha fatixa ma aqoon, tahiyaad ma aqoon, salaad ma garanayn, marka xoogaa bilaabeen buu noo kaxaystay. Maxaa dhacan ku yiri, wuxuu u yiri footballkii banooniga cayab bay firaaqo u waayeen, maha waraaha dibay ka baran doonaan, kaasaa lale ma huwa waalid waxyaalaha nuucaasoo badan baa buuxa. Waalidiin nuucaasaa jira, kuwa fiican oo dadaalayo macaalimeen dhexda dadaal badan baa jira, khayr badan allah subxaana wa tacaala dhammaantooda. Macalinka wuxuu hadda inuu teenageka hooyaa dhaada dhahaysay wiilkii dhowr sano ku jira waiting list, waana teenage mamnuuc wa macalimiinta ilaahay ka baqaan, ilmaha teenageka laguma hayi karo waiting list, maxaa yeelay salaad baa laga rabo, markuu sii weynaado shaydaanku sii weynaanaya, maantu sanadku darsoo qur-aanku kasii fagaanaya, intuu yar yahay baa la diyaarinaya wax la baraya. Marka waqti badan baan haysanaa, xataa waqti dheeriya madarasada ku dara, maalmaha qaar fanaaqaadtiin waxbara habeenkii wax u dhiga ilmaha teenage ayaa wati nisa gelin tayb ma hayna naga wadi maxa tagay madrasooyinka suwar sala ki boos ka banaa yahay halka, laakiin ma teenage in wati nisa gelin shoo ma ku talino wax fiicanna ma aha, waana hooyada waxay ka cabanaysay ka caay ka soo weynaysay arintaas. Marka ilaahay loo baqo subxaana wa tacaala, waxaan u soo dhofno yurub iyo america loo yimid, waxay ahayd in ummadan noloshoodana wax laga bedelo, qofkiisa wax ka bedelo, wixii la tarka dadka la taro. Sidaa daraaddeed wadaaddada ku nool maanta yurub iyo america wax yar oo loo dhimanayo bay faraha ku hayaan oo rabaan inay wax ka faa'iideeyaan, masale ay ka jawaabaan ha ahaato, haddii qof qur-aan saran ha ahaado, mid qur-aanka baran ha ahaado, gara nigaaxyaan ha ahaato, salaada baran ha ahaato, wasaaisha waxyaalihii daruuriyaadka habay faraha ku hayaan. Sidaa daraa dadka yaan looga bakhiilin, maxaa wax wadayaan waqtiga haloo barakeeyo, waqtiga la isku dayo in macalinku waqti badan u gelisho. Macalimiintu waa shumac baxaya, way dadaalayaan, laakiin mararka qaar hadda waqtigiiyo yar boos iyo ciriiriya waxaa soo aadaya. Ilmaha teenagea mar waxa u baahannahay inaan la dhihinin boos looma hayo, oo wax uun la sameeyo, wax uun la sameeyo insha allah. Marka in mararka qaarna waxaana soo martaa cunug baa la buriyo timaha si xun u xirnaa, mid baa la bursa sululku jiidayay, mid baa la buriyo katiinad baa u xirnayd, waxaasoo dhan waxa weeyaan waxyaalaha macalinku inaanu ka qabsado sheegana ardayda soo si dadban u sheegay. Laakiin haddaad katiinada la ceyriso wax ka daran ma la sii gelaya, haddaad timaha la ceyriso meel ka daran ma la sii aadaya. Waxyaalahaas aan ka hadlayno oo timaha saaraya katiinad baa u xirnaa iyo intuu yaayo waa waxyaalo dunub oo iska yeega, laakiin maxaan kala caran in gaalnimo ku dhaco, inuu gaalnimo ku dhaco. Waana in badanna way dhacday, in badanna way dhacday hafiirin inta kugu hareeraysan banaanka u baxa soo arka waxyaalaha magaalada ku jira yurub iyo america. Dad fara badan baa wallaahi kor iyo hoos u weynaya, oon ogeyn waxyaalaha geesooda ka socda dadka qaarkood is weyn. Maan leeda abaa idhahayay ilmahayga intaasoo dhibaataa iga sheegay, wuxuun dhahayay maalin baa jirta iyeeliy adaa kaxayn lahaa, lakiin maanta ma kaxayn karo ha ay maalin baa. Marka dadka awooda inay ilmahooda la baxsadaan oo meel muslim geystaan oo ku biishaan oo wa maanta kala baxsadaan aysan ku muuqanin inta yarar yihiin oo iskuulka ku aadayaan oo ay kor kaga maqlayaan, ha maalin baa gaari doonta kuli doona noog wallah aad waxa ka qaban karin. Marka dadka soo maray warsada ha la sheekaysto, dhibaatooyinka ha la sheergarayo, macnaha dadku ha isku sheegaan dhex mara xaafadaha ka dhaca, laakiin haddii xaafadeeda dab ku holcayo aana janna ku sheekeeyo dariskii waxba ka ogaanaya. Laakiin waa inaan dadka lagu taliyo dhowr waxaas waxaas Cali Faarax qabsaday aad ma ka baxso meeshan. Marka macalimiintu nagu dadaalayaan, laakiin waxyaalaha aan ka fiirino ilmaha oo
yaryarka aan joojin, aan kor aan fiirin. Waxaan u baahanahay inaan sameyno long term, intaan meelahaas ka fiirino ilmu waxyaalaha dhacdhaca madax adayg iyo sara katagoow iyo madax xulashada iyo dhar xulasho xumad way soo maraan. Shan maadka nagii Soomaaliya wey, dusi ka cararka nagii wey, badil aadi jiray wey, wixii oo kale inta yaala. Marka tan imaatanka looga faaideeyo waalidkuna ilmaha laga hayo oo ay xaafadaha ku hayn waayeen macalimiinta haysa hawl dhimka Ilaahay kama qaado. Hooyaa noo keentay laba wiil, midkoodna ma istaagayo, mana maqna ma maqlayo, anaa la kulmay wariyaa wallahi iskula hadlay oo ku dhegeysanayn oo wax qoraynin oo wax akhrinaynin, magaciisa isku sheegin, waxbu ku maqan yahay. Waxay ugu tiri iskuulku waa number one oo macalimiintu waa jecel yihiinoo waxay siiyeen jaa'isa la siiyey, waxay soo qaateen diyaala kuran yahay ribood ba khatar la siiyey. Waxaan ku yiri maxay ku helen waxa iskuulka number one wey, waxaan ku yiri adaa hadda hooyaha la noole ismaamaysaane ABC ayay qoraan, waxay tahay anay maqli mayaan. Waxaan ku yiri adigu maqli waayeen, anaysay maqlaynin, macalinka ay nabi ay maqleen muxuu baray muxuu sheegay macalimadu kula duray. Marka mararka qaar waxa dhacda waalidka ilmaha hay waayeen intaad ku keenan ku balan gareen hadana ku ceebaya waalidiin fiican baa bida horaansi, laakiin waalid ilmaha ma taqaan, ilmaha aad taqaani waad haysid xaalka waa la socotaa, macalimiintan masaakiinta quraha la rafanaya haloo dhintay. Haddii kaleeto waxa ka dhacaysa way ka dhicisa, maxaa ka dhacay macalinka carra macalin meesha ka bax ka baxsada ba dhacaysa bas dareefa noqdaan wallah iyo taka dareefa macalin waalid macalin soo dhaxan macalin soo dhaxaris waxyaala fara badan inta ka sheegi kari ma jira baa buuxa, laakiin kaliya waxaan kusoo koobayaa inaan dhaho waalid ilmaha baro macalinta loo naxariisto. Ilmahaadu guriga ku hayweysay mararka qaarkood macalinka kaa hayo dhowrka saac soo haya waxbarista inuu dadaalo isagaa laga rabo, laakiin muxuu dadaalaya, wuxuu dadaalaya qudradiisa iyo ardayga loo keenay si wax fahmay wax maqlay. Laakiin mararka qaar aday dhaho ardayga dhagaxan loo keenay maana daris ma shaqaynayo, waa inuu iska macalimiinta waxula talna ardayga dhagaxa saxaaxa inuu sabro dadaalo wax u sheego ugu ceesho aadadu dhagax kama adka fircoona kama liitaan wax waa maqlayaan, laakiin waa waqti la siiya. Laakiin cunugii iskuulka lagu hayn waaye, guriga lagu hayn waaye, labadeed waxay ugu qaran cadaalad maaha, ilahay ka baqan cadaalad maaha. Meeshaana meesha afdako ilmaan tala garacsa taarikh labari jiray maaha, naxariis soo dhaweyn iyo qosol iyo usheekeyn waxba laga rabaa. Arrinta ku saabsan ilmaha xanuunsan muxaadaro gaarna waa ka sameeyey, waxaana kusoo koobayaa waa in waqti la siiya, xaq bay leeyihiin cunuga jiran iyo ka caafimaadkaaba waajib baa naga saaran, diinta in la barana xaq u leeyihiin. Waalidiinta qaarkood madarasadu maba keenaanba islaam baa igu tiri cunuga xanuunsan maxaa lacag u bixinaya, waxaan ku yidhi meeqaad dawladda uga qaadata, waxay tahay kafiyoola labkiis inay shirik u bixisaan dinta ay geyso. Marka madarasooyinkuna ha aqbalaano ilmaha jiran ha soo dhaweeyaano, waalidku ilaahay ka baqaana subxana watacala madarasada ilmaha ha geeyaan jiran, ugu yaraan cod waxdaa iska soo dhegaysto dasa dhex fariisto. Ilmo waxaa jira aan la geyn karin oo aad u liita oo aan soco karin ama daala kuran ku fariisa karin, ilmahaas waa in xaafada lagu xanaaneeyo qur-aanka loo daaro haddii macalin guri loo keeno, laakiin ilmaha iska caadi oo soconayo waxuun si ka yihiin waa in loo dulqaato. In badan baa idiin sheegay cunuga warkaba karin oo dahay afar jeer magu ere sheegayo wallahi qur-aanka ku dhameeyey alxamdulilah, hadda qur-aanka ku dhameeyey, laakiin haddaad kan shan daqiiqo helaysto asaga musoc quraan helaysa casharkiisa, marka sabir ma u baahan. Waxaa laga yaabaa marka macalinka nuuca u dulqaadanaya inaa waalid walba ka hen badan waqtigiisa iyo dulqaadkiisa iyo wax xisaabsanaa loodkaal. Marka macalim adna ilaahay jira kaasi subxana watacaala, adna waalid ilaahay jira xisaabaagaasi adna xafada ku haysa ilmaha xuquuqdooda adduuniya akhraa waa la soo diinaya. Hadda afrika ma joogno, yurub bay amerika lagu nool yahay, waa la isdaba jooga ilmaha xaqooda, isdaba jooga dowladaha waxaa kasii daran ta ilaahay subxaana watacaala oo xaq macalin iyo xaq waalid ba la isweydiinaya. Marka labada waa in laga soo baxaa. In badan waxay ka fakeraan dowladda ay arkaysa war dowladdan wax lagu inkiri karo, ilaahay wax lagu inkiri kara ka warrama
arrinta khatar wa ma qaar daan laga dadaayo oo dulqaadna hala muujiyo hana la ogaado waqtigu yar haddii la ku roon yahay macallimiinti oo nagu yar ilmihii hon ilmihi ahayn meesha meeshay ahayn wax badan in la xeeriyo wax badan in la xeeriyo wabilaahi tawfiiq.